malinkoa, malinkoa, malinkoa. Maska hadid dunido malasan mochadahida. Maska hadid dunido malasan mochadahida. Kalamirtay e maanay say marki qarsula. Kalamirtay e maanay say marki qarsula. Wamsbahi kahisu manka. Wamisbahi kahisu manka umaine mugdigi kamayday. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Dhamaan ardayda iyo dhageystayaasha kale ee kala socda TV qaranka iyo Radio Hargeysa Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waa mar kale iyo maadadeena fiisigiska waa macalin Nimcii Yuusuf Axmed, waana 10kii labaad ee maadadaasi fiisigiska ah. Way 10kii labaad waxaan ku qaadanaynaa waxa weeyaan saddexdan qodob ee kala ah inuu ardaygu markaas wax aan qeexi karo nucleus-ta waxa ku dhici doona ama effect-ka ku imanaya nucleus-ta marka alpha iyo beta iyo gamma radiation waxa weeyaan markaas ay soo deysaa ama ay ka soo baxaan. Sidoo kale qodobka labaad ee aan u baahanahay inaan ujeedadiisa gaarnaa waxay tahay what is meant by radioactive decay. Muxuu yahay markaasi waxa weeyaan shucaaca qaybsanka amase markaasi breaking down-ka ku imanaya. Qaybta saddexaad oo ah inuu ardaygu qeexi karo isticmaali karana sidoo kale idea-da half life-ka maxay tahay markaasi waxa weeyaan sheyga loo yaqaano half life-ka amaseba nolol bareedka atomkii qaybsamayay inteebu markaasi waxa weeyaan nucleus-tiisaasi time-ka ay ku qaybsamaysaa muxuu noqonaya. Waa ujeedada waxa weeyaan casharkeena inoo soo socda waa saddexdaas qodob in yar baynu waxa weeyaan ka horreysiinaynaa oo ah laba tusaalo markaasi inooga harsanaa casharkeenii hore waa bejkii ahaa 166 amase 166-dan waa tusaalahaas aynu ku bilaabanno wuxuu dhigayaa what are the product is formed maxaa kale natiijo samaysmay 1 polonium 218 decay to astatine markii waxa weeyaan markaasi poloniumtu ay u kala jabtay amase markaasi ay u kala qaybsantay astatine maxaa kale markaasi astatine la socon kara waa isaynu markaasi waxa weeyaan u soo saarno nucleus-taasi kala jabtay qaybta cusub ee soo baxday iyo qaybtii hore waa inaynu markaasi waxa weeyaan marka hore dejisano qaybta markaasi equation-ka halkay noogu yaala kaasoo ah polonium polonium 218 halkana ay ku ahayd waxa weeyaan 84 decay in bay samaysay kadibna waxa soo baxay astatine way astatine oo ah iyadna 218 iyo 85 atomic numberkeedu yahay plus unknown element mid kaloo markaasi aynaan garanay markasta waxa weeye markaasi aad u baahan tahay shay aad doonayso inaad raadiso waa inaad qorato elementka magaciisa adiga soo qaadato atomic numberkiisa iyo mass numberkiisana waxa weeye mass numberkiina ee halka atomic numberkuna markaasi waxaan u sirkaya way markasta waxa weeye equation-kaasi aad dejiso isku day markaasi inaad furfuri karto qaabka aynu furfurana muxuu yahay waa inaad xasuusnaato left side-ka iyo markaasi waxa weeye right hand side-ku inay kala qaybinaysa arrow-gaas kadibna mass numberkan iyo mass numberka waxa weeye qaybtaasi bidixda isleegaysay wixii maqan ama markaa xarafkii maqan halkaa ka soo saar waa qaybtana bidixda waxay noo taala 218 midigtana waxay yaala 218 plus a plus-kan waxa weeye markaasi markaad qaybtaas sare qaadanaysana u dhaxaysay markaad qaybtan hoose qaadanaysana sidaasi la mid ah u dhaxaysay way kadib a baan u baahanahay 218-kii la socday ee halkan yaalay soo wareejiyay xaggan soo maray waa minus 218 la mid tahay a way kadib eeda qiimaheedii muxuu soo baxay waa 0 way qaybtaas waa mass numberka atomic numberka halkan kala soo baxaya waa xaggan hoose numberiska iyo xarfaha yaalan kala soo baxaya way equation-kiigu waxa kala qaybinayay arrow-ga bidixda waxay yaala mass number atomic number markaasi ah 84 waxau la mid yahay dhan atomic numberkan kaloo markaasi isna 85 plus halkaana waxaa taala waa sel waa xarafki aan markaasi aan u baahnaa way kadib 84 minus 85 equal sel kadib labadanii kala jar waa negative 1 halkaas dhiina waxay soo baxday negative 1 markaynu waxaan idhi doonaysa inaad magacaawdo amase markaasi aada sheegto elementkii waxa uu yahay magaciisa iyo mass numberkiisa iyo atomic numberkiisa waxaad soo qaadataa isla symbolka marka hore aynu u qaadanay waa a iyo z kadibna eedan qiimaheedii muxuu soo baxay waa 0 halka sadhan qiimaheedu ku soo baxay negative 1 kadib waxaad tiraahdaa halkan waxa la doonayaa inaad markaasi xaraf ku qorto shay la yaqaano markaasi wax weyn jira shayga la yaqaano jira markaasi muxuu noqonayaa waxaad tiraahdaa shayga aan mass number lahayn charge-kiisu laakiin negative 1 u yahay muxuu ahaa
waxay jiray laba shay markaas waxa weeyaan wada laha labadaas number waxay ahaayeen mid uu xaa electron electronku maas number male laakiin charge buu leeyahay ama sidoo kale waxay ahayd qaybti ahayd beta oo yadna 0 iyo negative 1 marka particle-ka maqan ee la socda astatine waxa uu noqonayaa isaguna waa qaybtaasi ah waxa weeyaan electronkaas ama beta particle waana qaabkaas qaabkeenu u furfurnay su'aashaasi labaad way effectiga markaas nucleus waa 10 labaad qaybti markaas isaga qodobkiisa horeeya objectivist-ka nucleus maxaa ku dhacaya hadii ay soo baxdo alpha beta ama markaas waxay gamma waa qaybtan koowaad ee alpha decay-ga mid kasta waxa la raacin doonaa markaas erigaasi adig burburka alfadu markaas muxuu yahay inaan alpha decay atomic number z of the nucleus goes down by 2 atomic number-ki markaas xagga hoose ahaa waxa weyn isagu labo hoos u yaraanaya mass number-ki markaas eedahay xagga sare ahaana goes down by 4 isna 4 buu markaas waxa weyn daciifaya way symbol-ka markaas la siinayo amasaba qaabka markaas ay siinano alpha decay-gu marka uu jiro waxaynu dhig waxa weyn element-ki aanad garanayn ee marka hore tusaale ahaan ay isku ahaa a iyo z lahaa marka uu decay-in sameeyo kadibna decay-inkaasi ay soo saarto product cusub tusaale ahaan element y ah iyo alpha particle alphadu waxay lahayd mass number 4 ah iyo atomic number markaas ah 2 element-kan cusub ee dhexe markaas halkan ku yaala muxuu noqonayaa mass number-kiisa atomic number-kiisa mass number-kiisu waa a minus 4 4 kaas ay la tagtay alphadu ayaa laga jaraya qaybtan hoosana waxa weeye markaas iyadna z minus 2 sadaas halka ku taala waxaad ka jartaa waxa weeye markaas 2 kaas ay la baxday qaybtaasi alphadu kaasa markaas formulada aynu ku soo saarno marka soo u dhaco waxa weeye alpha decay waatan hadii markaas waxaan sawir ahaan aynu halkan ku hayno nucleus qaybtan bidix taala tusaale ahaan waa uranium ta waxay haysataa midabadan horta marka hore meeshii noo yeela qaybta casaanka waxay u taagan proton numberkii qaybta akhtarkiina waxay u taagan tahay waa neutron numberkii way proton numberkii waxa uu yahay isagu waxa weeyaan qaybta akhtarkii waa mass numberkii xagga sarana waxa weeyaan atomic numberkii way qaybta sare waxaad aragtaa waxa weeyaan in laga calaamadiyay laba xabo xagga qaybta hoosana sidoo kale laba xabo laga calaamadiyay sawirka bidixda markaynu eegano way dhigay bay imi ama markaas dhigay baa dhacay halka arrowgaasi dushiisa dhigay bay nagu qoran productigii soo baxay muxuu noqday waa nucleus-tii hore oo laga dhex saaray markaas waxa weeyaan afarta laba proton iyo laba neutron baa markaas waxaan meeshan ka maqan marka alpha dhigaygu marka uu dhaco protonadana laba markaas waxayna qaadanaysaa halka neutronadana laba kale ay qaadanayso si mass number-keedii markaas uu soo baxo 4 atomic number-keeduna markaas uu 2 noqdo way nucleus hore ee markaas dhigayinka sameeyayso maxaa loo yaqaanaa waa parent nucleus way qaybaha dambe markaas soo baxayna maxaa loo oranayaa waa deuter nucleus-ka iyo particle-ka cusub ee la socda marba waxa uu yahay markaas loogu magac daray marka mar haddii laba proton iyo laba neutron ay tahay waa helium nucleus-na waxay isku mid yihiin waxay markaas alpha particle way beetadii u kaalay beta decay-gu muxuu yahay beta particle marka hore horta waxay waa electron sayna hore u soo sheegnay waa fast moving electronis haddaba beta ha ahaato electron bal qodob qaybtan la socota markaas eeg electrons do not exist inside the nucleus electronadu marka hore buuda atomka kuma jiraan laakiin waxay soo baxdaa baa la yidhi if a neutron changes into proton electron proton pair marka neutron isku bedelo electron iyo proton markaasi wada socda equation-ka ka hooseeya markastoo decay markaas ay timaado decay-gaasi waxaa la yidhi qaybta ah markaasi electron neutron oo marka hore ahaa 1 iyo 0 ayaa markaasi waxa weyn decay buu sameynayaa waxaa soo baxaya 1 proton iyo markaasi 1 electron kadibna waxa weeyaan neutronkaasi decay-inka sameeyey maadaama protonka markaasi cusub u soo biirinayo waxa weeyaan protonkaasi waxa uu biirin doonaa mass number-ka waxa weeyaan markaasi sheegin jir atomic number-ka element-ka cusub ee soo baxaya halka electron-kana markaasi uu la magac yahay oo markaasi waxa uu la mid yahay particle-kii ahaa beta oo 0 iyo markaasi negative 1 ah waxaynu soo nidhi qaybta markaasi ah iyadu beta decay-gu waa electron electron-ka dambe ayay markaasi la macno tahay electron kuma jiraan buuda laakiin goormay timaadaa marka neutron uu isku bedelo electron iyo proton wada socda ayaa product-ga markaasi soo baxaya kadibna electron-ka xagga dambe yaala wuxuu la macno yahay waxa weeyaan beta waa xaggii miisaamidda marka inaan idu tolo equation iska miisaamano xiriirka markaasi waxa weeyaan beta decay-ga iyo equation-kaaga iska dhaxayn doonaa muxuu noqonayaa waa qodobka halkan hoose kugu qoranaya when an electron is ejected from the nucleus marka hal electron laga soo saaro nucleus-ta waa goorta waxa loo jeedaa ay soo baxdo markaasi beta atomic number oo sad ahaa is increased by 1 waxa uu markaas waxaynu soo kor u kacayaa hal buu markaasi waxaynu kor u siyaadayaa
way lama hadal qaadin qaybtii ahayd markaasi iyada mass numberka waayo waxaynu soo nidhay waxa weeyaan iyada mass numberku isma bedelo marka la joogo qaybta beta dhigkayga way beta dhigkaygii waa taalkan markaasi ku taala waxaynu halkan ku haysanaa labadan sawir ee markaasi waxa weeyaan qaybta bidixda qaybta kale markaasi midigta waxa weeyaan iyada waa nucleus ta strontiumta dhigkay bay samaysay waxaa soo baxay markaasi waxa weeyaan tritium oo markaasi iyadna nucleus taasi 90ga iyo beta particle way qaybta bidixda halka waxaynu dhigay kalarkaasi casaanka iyo ka akhtarka qaybna waa neutronadii qaybta sarana waxa weeyaan markaasi protonadii marba intan la calaamadiyay ayaa waxay tahay qaybta la doonayo markaasi in particle ka cusub markaasi uu ka soo baxo way qaybta akhtarkiiba la calaamadiyay oo loo jeedo markaasi neutron kana markaasi reaction ka wata neutron ka reaction ka watay markuu tagay markaasi dhigkayga uu dhacay ka bacdi maxaa soo biiray in kalarkii casaanka xagga sare waxa weeyaan hal good markaasi ku soo siiyade oo positive ah marka hal neutron ayaa dhigkay sameeyay waxa uu abuuro markaasi natiijo uu keenay inuu soo siiyadiyo hal proton plus qaybta shisha waxaad ku aragtaa markaasi waxa weeyaan beta particle way beta particle kaas loo jeedo waxa weeyaan electronkii halkan equationka waxaanu ku soo haysanay qaybtii markaasi hore neutron marka uu dhigkay sameeyo waa proton iyo electron electronkaas waxa la macna yahay beta particle marka nucleus tii halkan markaasi noo taalay sawirkeena halkan ku haysano waxay noqonaysaa neutronkii markaasi waa ka natiijada keenay hal proton ku soo biiriyo mass numberkii waxa weeyaan qaybtii kalaan markaasi atomic numberkii mass numberku noo sidii si ahaado way protonada hore 16 bay ahaayeen kuwa dambe 19 bay noqdeen way xabad neutron u keenayba markaasi natiijadii ku soo biirtay way gamma emission maxay markaasi tahay soo deynta markaasi gamada one and nucleus emits gamma rays markay nucleus soo deeyso markaasi gamma the nucleus keeps the same atomic and mass number ka iyo atomic numberku midna isma bedelayo in gamma radiation halkii alfada iyo betada labaduba markaasi waxay qaar kood isbedelayeen gamada iyada waxa weeyaan markaasi wax bedelmaya ma jiro naanti mass numberka isma dhimayo mana soo biirayo atomic numberkeena sidaas la mid ah way arday qaybta markaasi waxay gamma radiation ku iyadu markaasi maxay tahay gamma rays ku waa electromagnetic radiation the electromagnetic radiation tahayna as the protons and neutrons rearrange waxa dib markaasi loo habeynayaa protonada iyo markaasi neutronadi to become more stable say u noqoto markaasi nucleus degan ilaa nucleus radiation ka sameeyo samaynuri waxa weeyaan mid markaasi unstable ah say markaasi uu sameeyo radiation waa in markaasi ay saarto waxa ay u sameeyo markaasi stable ay u noqoto waa in radiation saarto radiation ki ay saartay haduu gaama yahay mass numberkii atomic numberkii sidoodii ahaanayaan laakiin waxa ka baxaya waxa weey markaasi it loses energy waxa markaasi siidaynaysa qaybta markaasi energy ama tamar marka tamartii ruuxaysay ee stable ka biinaysay taas markaasi ay doonana ila markaasi ogaano way gamma emission ki waa kan qaabki markaasi sawirkiisa markasta waxaynu soo niri qaybta sare waa proton numberka qaybta hoose akhtarkiina waxa weey markaasi neutronada before decay after decay waa aragtay waxa weynaan waxba markaasi ka maqnay waxna aan markaasi aanay ku soo beerin qaybta bidixda hadii ay cobalt ahayd oo 60 mass numberkeedu yahay atomic numberkeeduna 27 dhigkayga markuu dhacayna waa isla cobaltkii 60 iyo 27 ah laakiin qaybta shan waxaa la socota plus gamma radiation markan hore unstable bay ahayd oo nucleus-tan tamar baa ruuxasay tamartii marka laga saarana stable bay markaasi waxayna isu bedelaysaa ama sabab nucleus-taasi mid markaasi degan bay noqonaysa oo radiation-kii ka baadi waa qaybta markaasi waxaynu u geli doonaa radioactive dhigkayga muxuu yahay markaasi waxa weeyaan burburka ama markaasi waxaan kala jabitaanka shucaaca radioactive decayga adeynu markaas marka hore definition kiisa bixino is the process by which an unstable nucleus breaks down by releasing radiation waa habka nucleus-kii markaasi waxa weey unstable ka ahaa oo noqonayay kuwii protonka iyo neutronkoodu markaasi ay kala badnaayeen ama aanay isleegayn ay u kala jabaan markay kala jabaan waxa weey kala jabkaas uu kaliya laguma deynaye by releasing radiation waxay soo deynayaan waxa weey markaasi radiation ama markaasi shucaaca radiative markaasi dhigkaygaasi waxa daba socda markaasi waxay qayb kale cashar oo markaasi iyada isku dhow yihiin oo ah dhigkay seriouska isku xigxigitaanka ama markaasi waxaan xiriirka toosan ee markaasi ah burburkaas nucleus ba markaasi waxay si toos ah markastaba dhigkay inuu sii samaynaysaa waana qaybta aynu ku soo qaadanay casharkeenii koowaad ee ahayd nucleusiska radiative materialisku inay ku jiraan continually dhigkayin markastaba inay sii burburaya amasaba ay sii qaybsamayaan way dhigkay series-ka si aad u fahanto waa qayb dheer oo markaasi soo socota bal intan horta marka hore isha sii mari if an unstable nucleus haddii nucleus aan deganayn oo protonka numberkeeda iyo neutron numberkeeda ay kala badan yihiin disintegrates ama breaks down ay kala jabto it forms new nucleus waxa soo baxasa markaaba horta buu cusub amasaba
waxa weyn element cusub baa soo baxay marka soo dhigay inuu dhaco. The new nuclide may also be unstable. Waxaa laga yaabaa nucleus taasi cusub iyada lafteeduba inaanay haddana mar kale markaasi ay tahay unstable. Unstable nucleus baa qaybsantay mid kaleoo markaasi unstable soo baxday, hence it also decays to give another nuclide. Mar kale ay haddana qaybsamasaasi ay usoo baxdo waxa weyn markaasi nucleus kale. Nucleusiskaasi qaybsamaya markasta waxa weeye markaasi unstable la joogaba qaybsanku wuu sii soconaya sida magacay nooga muuqataba serious waa wax istaba taxan weeyaan marka dhikeyinkaasi istaba taxan ayaa waxa yahay waxa weeye dhikey seriouska. This process continues habkaasina markastaba wuu isoo sii daba socon doonaa until a stable nuclear it forms ilaa markaasi waxa weeye la soo gaaro stable markaasi nuclear. Habkana waxaa loo yaqaanaa dhikey seriouska. Haddaynu soo duuduubno slide-ka meesha markaasi ku yaala muxuu yahay dhikey seriousku waa habka nucleus unstable-ki markay qaybsanto qaybsankeedaas hadduu soo saaro nucleus kaleoo unstable ah haddana ay sii qaybsamaso ilaa laga soo gaarayo stable nucleus-ka. Habkaasa waxaa loo yaqaanaa dhikey seriouska. Bal hadda qaybta markaasi aan eegno sawirkan dheer marka qaybtan dheer halkay noo taal equation-iska. Tusaalahani waxa weeyaan uranium oo mass number-keedu yahay 200 markaasi 38 decays to lead 206. waxay u kala jabtay markaasi waxa weeyaan ay noqotay birtii leedhka ahayd oo 206 markaasi ahaa yahay maasna markeedaas way mar keliya may kala jabin uraniumton oo si toosan umay noqon markaasi leedh. Laakiin maxaa dhacay waxaa soo qaybsanay markii uu soo dhacay kadib ayaa lasoo gaadhay stable leedh oo markaasi ah 206-ka. Kadibna habka isdaba socodka ee marna ay waxa weeyaan nucleus alpha sii daynayso marna beta markaasi isbixinayso haddana alpha beta qaabkaasi dhikey uu isku daba socdo ayaa waxa yahay dhikey seriouska aynu soo sheegnay. Marka qodobadaasi halkaasi ku taxan markasta waxaad eegtaa waxa weyn tiradan meesha ku taalle markaasi hortaalla xarfan tusaale ahaan yuda oo kale ama uraniumta 238 waa mass numberkii laakiin xasuusno atomic numberkeedu wuxuu ahaa 29. Waxaa markaasi waxaan falaadha hortaalla ay tahay thronium oo iyadnaa 234 throniumna iyadna waxay ahayd waxa weeye markaasi atomic numberkeedu wuxuu ahaa 90 plus alpha. Halka u horeysa haddaynu waxa weeyaan qaabkaasi kala soo baxno waxaynu odhanaynaa uranium tusaale ahaan oo ah 238 oo halkana ahayd 92 ayaa dhikey samaysay. Dhikey markay samaysay waxay yimi baa la yidhi waxa weeyaan thronium plus alpha. Waa tan maxaan ku garanayaa markaasi mass numberkeedii atomic numberkeedii waa inaan ahdo alfada horta marka hore mass numberkeedu muxuu ahaa 4 halka atomic numberkeeduna uu ka ahaa 2 si aan tan u soo saaro. Kadib waxaa la yidhi markastoo dhikey uu dhaco markaasi alfadu curiyaha cusub ee markaasi kuu soo baxaya mass numberkiisu wuxuu isdhimayaa 4 238 markaan 4 ka jarno maxaa soo baxaya 234 29kii markaan labadaasi ka jarnana maxaa soo baxay waxay markaasi waa 90. Marka equation-ka qaybta koowaad ee ku taala dhikey seriouska qaybtiisa number 1-kii maxay tahay waa in uranium markii dhikeyinkii samaysay ee thronium iyo plus alpha ay tahay ay kuu soo baxday waxa weeye markaasi nambarka. Marka tiradii atomic number-ku waxa weeye way kuu qarsoon tahay. Waxaa la doonayaa ardayda inaad adigu marka hore taqaano curiyo halkan symbol-kiisu ku yaallo muxuu ahaa markaasi atomic number-kiisu mass number-kiisi maadaama isotopes markaasi ay u badan yihiin halkana lagu soo dhigay mass number-kii laakiin atomic number-kii adigaa laga rabaa inaad markaasi waxaan taqaano. Waa equation qaybtiisa labaad thronium ayaa haddana mar kale kala jabtay waxay markaasi waxay soo baxday qaybta kale iyadna bariumta 234 plus beta. Marka 234-kii horen haysanay haddana 234 baa la soo celiyey plus beta halkaasina qaabka waxa weyn equation-kaasi uu sax ku noqonaya maxay tahay. Waxa weeyaan thronium oo tan marka hore aan haysanaya 234 iyo halkan oo ahayd markaasi 90 dhikey bay samaysay waxaa yimi baa la yidhi waxa weeyaan barium plus beta kadibna betadii maxay ahayd waa 0 negative 1 halkana waxaa kuu taala waxaad tidhaahdaa mass number-ka 234 beetadii ma waxbay qaadatay maya waxbay qaaday sidiisiibu ahaanaya 234 halka atomic number-ku markaasi marka hore uu ka ahaa 90 qaybtii markaasi beetada ahaydna waa negative 1 halkan markaasi maxaa jira xasuuso xeerkii markaasi ahaa waxa weeyaan alpha qaybta markaasi ahaa beetadu in marka ay dhikeyinka samayso ay soo saarayso waxa weeyaan atomic number-ka inuu halku soo biirayo leenka u hooseeya markaad eegto when an electron is ejected from the nucleus of the atomic number said is increased by 1 hal buu markaasi kor u kaca marka intan 1 baad ku darasa kadibna markaa 1 ku darno maxaa soo baxay waa 29. Waa dhigay seriouska markaynu ka nimaadno waxaynu imanaynaa waxa weyaan isotopiska isobariska iyo nuclearska waxa loo yaqaano. Waa isotopiska maxay markaasi iyagu yihiin isotopiska waxayna atamada same element markaasi ah kuwa soo different mass number markaasi waxa weyaan mass number-koodu kala duwan yahay
maradi same element yihiin atomic numberkii waa same laakiin waxa kala duwanuun mass numberkii sida tusaale ahaan chlorine 35 iyo chlorine 37 chlorine waa chlorine tion waxa weeye markaasi atomic numberkeedu 17 buu ahaa mass numberkeeda laakiin midna 35 midna markaasi 37 sababtoo ah neutronada markaasi waxa weeye kala duwan oo marna markaasi 20 marna waxa weeye qaybtaasi ah 18 ah way isobarisku maxay yihiin isobarisku waxa weeyaan atomada markaasi different elementska kuwaasoo leh same mass number mass numberkun bay ka siman yihiin laakiin waxa weeye markaasi waa different elements waa curiyayaal kala duwan numberska xagga sare mass numberkun baa isku mid ah qaybta atomic numberkuna markaasi way kala duwan tahay way nuclearisk maxay tahay nuclearisk markaasi waxa weeye labada difference ee xagga sare ka jira markaasi la isku soo daro waxa la yidhi are atoms which have different nuclei waxa weeye kuwa bugdoodu markaasi ay kala duwan tahay bugdu laba siyaabood ku kala duwanaan kartaa whether the difference is the number of protons halka waxa weeyaan difference-ku haba noqdo baa dhahay nambarka borotoronada ama nambarka markaasi neutronada ama labadooduba kala duwanaadaan hadday borotoronadu kala duwan yihiin hadday waxa weeye neutronadu kala duwan yihiin iyo hadday labaduba kala duwan yihiin waxaa loo yaqaanaa waxa weeye markaasi nuclearis-ka marka slaidkaasi maxaa kugu yaala isotopiska iyo isobariska iyo nuclearis-ka inaad kala saarto ardayow isotopisku waa maxay waa atamada waxa weeye markaasi isku midka ah laakiin mass numberkoodu waxa weeye markaasi kala duwan yahay isobarisku waxa weeye different elements mass number isku miday leeyihin nuclearisku waa atomo kala duwan haba kala duwanaadaan markaasi waxa weeye borotoroonkoodu ama neutroonkooda ama labaduba markaasi differencesku haka jiree waxaynu u geli doonaa qaybta loo yaqaano background radiation background radiationku muxuu yahay waxa weeye radiationka markaasi inagu xeeran amase markaasi waxa weeyaan markaasi ka jira dhulkan markaasi aynu ku noolnahay there is a small amount of radiation around us had iyo jeer markaasi waxa jira baa la yidhi radiation markaasi inaga inagu xeeran oo waqti kasta markaasi inala kulma inta badan sababtoo ah radioactive materialska environmentkan aynu ku noolnahay ka jira radiationka ay soo daynayaan dartii ayaa markaasaba radiationka aynu u dareemanaa meelaha radiationiska background radiationku ka yimaado maxaa ka mid a waa sida ciidda dhagxanta markaasi waxa weeyaan dhismayaashan markaasi aynu ku jirno radiation ka soo baxaya dhagxantaasi hawada markaasi sidoo kale packaged food and drinkska nuclear power stationska iyo nuclear bombiska ciiddii markaasi haddaynu kusoo noqonno dee carradu waxa weeyaan tan markaasi laga baadhay amase markaasi laga helay boqol iyo dheeraadkan curiya ee markaasi waxa weyan periodic table-ka inoogu yaalla radiation ba markaasi waxa weyaan ay soo saarasaa ciiddaasi qayba markaasi waxa ka mid ah haddii ay ku jiraan radioactive materialska haddii aad markaasi waxa weeyaan ku nooshahay guri dhagaxa ama markaasi waxa weeyaan isaguna qaybtaasi ah buildingkaasi laga sameeyey markaasi rogo isaguna laga yaabaa inuu ku jiro radioactive markaasi material marka radiation baa iyosana halkaa ka jiri karaa hawadii lafteedii haddii meel radiation markaasi uu ka soo baxo waataynu soo qaadanay radiationku wuxuu danabeeyaa markaasi hawada hawo danabaysan oo radiation soo taabto hadday ku soo gaadho iyadna sidoo kale radiationkii markaasi jirkaaga uu soo gaadhayaa cuntada markaasi sidoo kale warshadaysan iyo waxa weye markaasi cabitaanka warshadaysan iyaga laftooduna waxa weyaan sidii naturalkii maahee waxaa markaasi u heliya radiation baa markaasi iyagana ku jira qodobka shanaad meelaha radiationku inaga soo gaari kara waxaa ka mid a waxa weeyaan nuclear power stationska goobihii markaasi nuclearka lagu sameynayay iyo marka nuclearka la sameeyo bamkii markuu qarxo ka bacdi isaguna radiation buu markaasi soo saarayaa meelahaasoo dhan markaynu waxa weeyaan laysku soo duuduubo waa meelaha uu ka soo baxo background radiationku waayo qaybta markaasi inoogu xigta waxay noqonaysaa rate of decay and half life dhaqsaha burburka u dhaco nucleus-tan qaybsamasa sidee bu degdeg markaasi degdeg u burburaysa muxuu yahay iyo half life-ka nolol bareedka markaasi waxa loo yaqaano waa qodobka koowaad aynu horta waxa weyaan qeexno labada erey xagga sare ciwaanka inoo yaalla rate of decaygu gives the number of nuclei that decay per second waxa weeyaan nucleus-tan qaybsamasa secondkiiba imisa markaasi waxay bu'idii burburtay bu'idii markaasi borotoronki neutron ku jiray secondki kastaba imisa markaasi meesha ka baxay waa qaybta labaad oo markaasi half life-ka laba definition ba isna halka ku yaalla marka koowaad average time for half of the atoms in a given sample to decay is called half life celceliska waqti ee atom markaasi waxaynu ku noqdo kala barhka intiisi hore markuu qaybsamo ka bacdi ayaa waxaa loo yaqaanaa half life-ka waayo haddii qaab kale markaasi u dhigno half life-ku waa time taken for the activity of a given sample to fall to half of the original value waa habka waxa weyaan qiimihii horeed haysatay waxa weyaan markaasi uu yahay inuu kala barh markaasi kusoo noqdo symbolka half life-ku muxuu noqonayaa waa t 1/2 qaabkaasa markaasi waxa weeyaan isna markaasi loo soo qaadanaya waayo halkaa markaynu joogno qaybtaasi rate of decayga iyo half life-ka
way goobtaas inuu markaasi kusoo gebagabaynana xiisadeenii labaad ee markaasi maadadii fisigiska iyo galaaskii markaasi form foorka ee dugsiga sare halkaad kala socotaan arday waxa weeyaan radio hargeysa iyo tv-ga qaranka jamhuuriyadda somaliland xiisada ku xigta insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu